madaxweyne cusub ee maamul goboleedka Hirshabeelle oo ku sugan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu baaq u jeediyay shacabka ku nool deegaanada maamul goboleedka Hirshabeelle. Siyaasadda oo darasa ayaa ku tilmaamaya madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle ay hor yeelan caqabado badan, iyadoo qodobada qaarkoodna ay suuragal tahay sida ay qabaan dadka qaarkood in ay adkaadaan. Madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu shacabka ku nool deegaanada Hirshabeelle waxa uu baaqay in ay la xisaabtamaan عالميقاه اريال تي في بلد وناء.